wasiirka xigeenka wasaaradda amuraha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Muuse oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Bandare iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodje oo maanta si wada jir ah warbaahinta ugu la hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxay fureen barasaabada iyo sidoo kale maayirada dalka maadaama lagu jiro xilli roobaadkii inay ka digtoonaadaan xanuunno ka dhasha nadaafad darrada kuwaas oo ka dilaaca deegaanada Soomaaliland waxaan ogsoonahay in roobkii ku bilaabmay meelaha qaarkood magaalooyinkeenii nin baa wuxuu yidhi gurigiisu ka xaaday muxuu xaaday xashiishkii oo halkan hortiisu dhig waa gurigaagi baad ka xaaday waana ku xaaday magaalooyinkeenii xashiishkii waa laga gurayaa waana la dul dhigayaa roobkiigu waa bilaabmeen waxaanu faraynaa maayirada iyo barasaabada gobollada inay ololihii nadaafad galaan oo ay ka bilaabaan gobollada si aanu uga dhalan xanuun aanay uga dhalan dalka guud ahaanba dalka waxaan leenahay waa in la galaa oo gobol walba bilaabaa hawshii magaalooyinka inay ka xaadhaan qashinka yaalla xashiishka yaalla ciidda taalla inay ka xaadhaan oo ka qaadaan ciidda taalla ma aha ciiddaynu dulmarayne waa talla dhigay meelaha taalla inay ka xaadhaan oo magaalooyinka nadiifiyaan si aynu uga badbaadno oo dadkeenu uga badbaado ilaahay nooma keene dee xanuun u keeno xashiishkaad dalka yaalla dhulka yaalla taasaanu furaynaa waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka badin maayo ayo biyuhu way istaagayan markay istaagaana waxay waa idinka arkoo mudda yaallaan waanay uraan waanay qashku markuu yimaadana si kaley noqonaya waa inaanay biyuhu istaagin ka hor laga sii tabaystaa aada iyo aada baad umahadsantihiin waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer talaadna iminka waqtigii roobka la joogo waxay dhici jirtay markii hore annagu labadeedan wasaaradooduba isaga kaashin jiray annagoo dowladaha hoose runtii la shaqaynaynaa in nadaafadda aada loo ilaaliyo aada loo ilaaliyo nadaafadda meel walbay maanta waad arkaysaan dadkii waa lagu soo guuray magaalooyinkii culays fara badan baa magaalooyinkii haysta qashin fara badan baa ka soo baxaya awooddii in la kordhiyo dowladaha hoose oo ay kordhiyaan oo haddii kambaniya ka shaqaynayaan kambaniyana idin la kordhiyo oo iyaga qudhooda lagu daba taagnaado mid walba halkuu ku qoran yahay jiidu ku qoran yahay inay nadaafadeedu siday tahay lagu daba taagnaado oo bahda bulshada ee munashibi xagga maarata xafiisyada bulshada ee munashibiyadu ama dowladda hoose ay shaqayso weeye si weyn inay u shaqeeyaan ay dabagalaan oo eegaan dooxa Hargeysa waa aragteen maalintii dhowti uu soo rogmaday wuxuu qaadayna ilaahay weydinka arkayay wuxuu dooxaasi siday weydinka arkay uu sii kala hadhay meelihii iminka ay ka gureen iskarogooyinku ciidda dooxa Hargeysa ka gureen biyihii fadhiistay qashinka farta urta waad yaabaysaan wallaahi waad yaabaysaan urta waxaynu u baahannahay in dowladda hoose iska xilqaamaan siday u nadiifin lahaayeen magaalooyinka waqti roobabaa lagu jira wuu imanayaa meelihii awdmayay oo dhan meel kasta la nadiifiyo tan ayaa dhammaan hay-adaha ay khusayso ee dowladda dhammaantood hadday tahay gobollada hadday tahay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo hawshan u igman iyo hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna amnigii iyo runtii mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxay si wada jira uga digeen dadka sida sharci darrada kuwa oo taseerayaasha deegaanada miyiga Soomaaliland ayagoo sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan ciid kasta oo oodata dhul daaqsimeedka waxaana yidhaahdeen dadkeenii deegaanayn cusub oo landslide ah koono ilaa koono dalka ah laga wado in muxuu ahaay la sameynayo seerayaal waxaa ka bixi doonaa inaan garanay iyo cidda loo beerayo seere waxaa la yidhahda dee dowladda lagu yaqaana inay sameyso oo ay qool cadi ka sameyso oo ay ka sameyso muxuu ahaay banankeena waaweyn inay qabato laakiin nin uun iska qabsanaya intii uu doono waxa weeyaan ummadda dalka uguma qaybsaman karay sidaa hantidii aynu lahaynay keliya haydna ka baxaysaa meesha inuu ogsoonoo hawdka haddii aad u baxdo iyo hawdka galbeed marka laga soo bilaabo xadkii imka waabay ka tagtay oo xaggaashii lafteeda waa laga bilaabo laakiin xadka markaad kasoo bilowdo intaynu xukumno ilaa aad kasoo gelayso masalaha kasoo gaarayso neefka xoolihii meel u baydha ma leh
يعني وات سيدي باور كتاير كها هاي وي بحلاق بالك رما دو حوي يعني مرتي دو كان لسكو أودن عي أودن سعتين حد كله هاي واللي بقى إما كأنتي اللي كتشري ولا لها إنه كتشري مرتي إلكشن كأنه كتشري لقى جارسي وقتي هذه إما كأنه نكو دور شوي كأنه كتشري بعدين تدي سوين لقى جارسي إن سبدل كي لبدا دولة دو مرتي نوع لقى جارسي هذا بقى فرحي كبحت ريشن كستبا فرحي كبحت هسي كلا در هذا وهو در هذا مرود شح كوي سوى هكا هذا لنا قلب برجع مركزك عدنا ساحل لو يكون حكتا ساسو كلا يسوي حق حجات أي فرون تفرح وغبحين أوضة شد وحد بيس ويدين لي ما يقول بواحد شو جا دد مسؤول عنه شو جا أنا قبل وسار دي دد بانو شو جا برساب كي باشو جا ميردي باشو جا يسدوي ياش شقده كلها باشو جا إن لدر درجلية لدورية أو مانتا وحيد عيد عه لقى عبد السمت علي أحمد ستار تيفي هرقيسة.